بسم الله الرحمن الرحيم. السلام الله عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. هابين وعن صاحب يالكونا سودة وإذا برامش كاه قنديقة وعلا وحليدانا كلاد كده وطان مقال بياتي فيكي سمس حرد السادة حم قدشة قد بدد عاوات كده وضعون طان هدية بايد منو حاقيب كان نقضونا ورقد جهور البطان كده لسردان كاه براها بلشدة وصاعد الله سودة في قبسطي كواس ويقدبين قار كمد الحليبان ده حلي قدون كنا أي ورقة عصي بينين هادور قدم محي لحيرته محيصتها يسببته لو بينين برعبور لقوت المعمية يعني داود البرامج كينو كسوك بدونا حقا دير وارنت عصي دهصون أي انصوك قد بدونا حدي إيه بيد منتا برامج كينو كوكو دجرنو سوكلي وعن إيه قدونا دور رشدا مدعتين مدى معمولكا بونتي لأنا ميل حساسي عمريسا حلي مانتا مرشحين تا يقدبضه إجيدين حدا بواكوما مرشحين تا ugu saameynta barnaamijka loo eego hadal jeedinta maanta barnaamijkan ayaan daawadin ku soo gudbi doonaa anigu markaa eegi doonaa hadal haynta ugu weyneed ee ka dhalatay qodobadii kala duwan ee maanta jeediyay murashixintu taagan madaxweynaha maamulka Puntland soo kale waxaan eegi doonaa xubin sare oo ka tirsan maamulka Soomaaliland oo is casilay hadaba waa kuma shakhsigaasi maxaysatay sababtoo isugu casilay ayaan soo kale barnaamijkeena ku dul isaagi doonaa faafaynta oo dhameystiran in soo gudbi doonaa soo kale waxaan eegi doonaa barnaamijyo ka dhan ah heshiiskii Addis Ababa ku dhaxmaray Muuse Biixi Cabdi soo kale Abi Axmed oo maanta ka dhacay magaalooyin waaweyn oo ka tirsan gobolka Awdha looguna soo horjeeday wareejinta ee amba kireynta badaha ama badda lug haya soo kale ama Saylac waa mid murakab badan oo ka taagan yahay waxaan eegi doonaa bal hadallada ugu xiisaha badnaa ama ugu waaweyna ee maanta dadka caraysan ay jeediyeen una jeediyeen ba Muuse Biixi Cabdi iyo soo kale guud ahaan madaxa dawladda soo kale waxaan eegi doonaa barnaamij mid la mid ah oo ka dhacay maanta magaalada Jowhar ee caasimadda waa maamulka Hirshabeelle dadka barnaamijka dhigeen waxay ku hadaaqayeen hadalla ah in aad ay kaga xuyihiin damaca Itoobiya iyo soo kale sharci oo saxii madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ay soo ansixiyeen labada aqal ee barbaanka dalka barnaamijka ayaan dawada ku soo gudbi doonaa haddii ay beed muqdoba iyo kuwa kale ku daawo doontaan caawa barnaamijka gudhigada ka imaanaya muqalbaya tifiga SMS shirkadda Beko waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeegyada korontada Soomaaliya Beko waxay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir Jubaland Hirshabeelle iyo koonfur galbeed Soomaaliya Beko waxay siisaa adeegyo koronto oo dhameystiran 17 degmo ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn ee magaalada Muqdisho sida airport-ka Aden Cadde ee Muqdisho dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ee ku yaala magaalada weel ka dhiga Beko oo mar walba isticmaal ku dooro xirmada billaha unlimited-ka adeega dhameys xawaare sare iyo qiimo jaban ku shubo $15 oo kaliya oo hel unlimited internet iyo ku hadal aan ka dhamaanin muddo bila ugu shubo ii dahabkaaga code nambarka xidig hal eber hal afar gees Somtel waa shirkad la hubo adeegyada ay bixinayso mar kale habi wanaagsan isku soo noqon wanaagsan daawadayaal waa habiinimo xad ay sii baxaysa isniin ayaa soo galeysa taariikhdu waxay ku aasaysan tahay 7 bisha koobaad sanadka urdanka 2024 u diyaar garoobay qodobada raacad ku daawateen faahfaahinta oo dhameystiran saaxiibada soo kale barnaamijka nagala soo qayb gali kara iyagoo markaas soo wici kara WhatsApp nambarada shaashada ka muuqday lambarka gaaban ee 436 markaana ka sii doornaya lambarka koobaad saaxiibada danina inaad muuqaal ahaan barnaamijka nagala qayb galana waxay si toos ah u wici karaan Skype ka SMS Soomaali TV si toos ah halka barnaamijka nagala qayb gali kara soo kale saaxiibada dhanka qadada taleefanka ay soo raagelayso waxay aragtay nagu reebi doonaan qaybta faalada ee kamantiga halkaas oo saaxiibada aragtidooda nagu wadaagi karaan waxaan qaybka doodda si ciwaanka koraad ka aragtaan buu yahay maxaa laga filan karaa doorashada madaxteenimada Puntland ee maalinta birta qabsoomi doonta ayaa daawada ka aragtay dhiiba karta iyo isugu xaalada guud dalka iyo aragtidaada nagu wadaagi karta barnaamijkada markaas oo wacaya taleefannada iyo WhatsApp nambarada sheeshada ka muuqda mar kale habeen wacan saaxiibey habeen gudoon aan ugu dagalna qayb ugu horeeya barnaamijka waxay noo soo socda warqad la xiriirta ama warqad dhanka social media saacadii la soo dhaafay aad looga hadal hayay isla markaana ka soo baxay qaar ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka hadaba warqadu waxay bay salka ku hayso ay la xiriirta iyo soo kale dhanka soo kale burinta warqadaas ayaan daawadeel go'do eegi doonaa balse waxaan ku bilaabayaa doorashada madaxtinimada maamulka Puntland
magaalada garowe caasimad waa maamulka puntland waxa si heer sare ah ambasi absameed kaga socota ololaha doorashada madaxtinimada maamulka puntland maadaama ay halka doorashadu saacado kooban ay ka harsan yihiin qabsoomidda 8 January oo maalinta birinta ku aseesan waxa maanta qodobada jeediyay murashixinta madaxweynaha maamulka puntland kuwaas ay ku soo bandhigayeen waxqabadkooda ku aadan 5 sano ee soo aadan hadii murashax walba uu ku guuleysto doorashada ama ololihiisa doorashada ee 5 sano ee soo aadan waxana xilibaan waa xilibanada golaha wakiilada maanta ay si weyn u dhageysteen ba hadal jeedinta murashixinta madaxtinimada maamulka puntland iyadoo laga soo diwaan geliyay ba hadallo iyo soo kale ba hadalheyn aad u badan dhanka saacadaha la soo dhaafay dhanka buraha bulshada laga hadalay qaar ka mid ah xilibanada waa inay raadeen murashixinta madaxweynaha maamulka puntland Saciid Cabdullaahi Dani oo ah madaxweynaha 5 sano la soo dhaafay ku fadhiyay kursiga tala ugu sareysa maamulka puntland ayaa ugu horeyn wuxuu meesha ka jeediyay qodobada uu kaga hadlayay waxqabadkiisa 5 sano soo aadan iyo soo kale rajada 5 sano ee xigta markay ay mar kale doortaan gudoonka golaha wakiilada maamulka puntland soo kale wuxuu markii ugu horeysay banaanka keenay sababta ka dambeysay in puntland ay ka gaabsato dowladda Soomaaliya isla markaana khilaafka halka uu ka dhashay ayuu markii ugu horeysay madaxweynaha Saciid Cabdullaahi Dani carabka ku dhuftay wuxuu tilmaamay dowladdu ay danaynaysay in mashaariicda puntland ee heer caalami ah dhanka ka soo gaaraysa lagaga bedesho in dastuurka dowladda Soomaaliya waxkabada lagu sameeyo balse muxuu kaga jawaabay Saciid Cabdullaahi Dani nala daawaday waxay u hurtay naf waxay u hurtay maal waxay u hurtay aragti siyaasadeed waxay ku mutaysatay colaad aan ahayn mid aan gar lahayn waxaa la isku dayay dowladda puntland in looga hor yimaado mawaaqiftaas aasaasiga ah ay ku difaacaysay dowladnimada puntland iyo xuquuqda aasaasiga SSC waxaa halkaa ka dhashay barnaamijka siyaasadeed ee hadda ay soo bandhigay ee ah dimuqraadiyad iyo difaac waxaan marna ka tanaasul weynay inaan horumarino ballanqaadkii aan dadka u soo dhignay oo ahaa dimuqraadiyadda annagoo ku jirna difaac ka socday iyo xoreyn ka socota SSC ayaa haddana waxaan dhinac wadnay inaan dalka gaarsiino dimuqraadiyaddii oo doorashooyin ka qabanno taasoo ah wax marqaantimo doonta oo halka jiro waxaan runtii isku daynay inaan wax weyn ka tarno dhinaca kaabayaasha oo ah halbowlo u ah horumarka dhaqaalaha oo saldhig u noqon doona dowladnimo waarta waxaa runtii si muuqata oo hadda aan markhaantimo doonta ah wax uga qabanay wadada dheer isku xirta boosaas iyo gaalkacyo oo caqabado badan ay soo hareereeyeen muddooyinkii u dambeeyey oo ahayd inay burbur uu ku dhacayay gaadiidka iyo duruufo adag inay soo wajahayeen waxaa runtii isbeddeladaas muuqda ee dalka ka dhacay ay wax ka beddeleen nolosha iyo hab nololeedka bulshada waxaa camirmay magaalooyinkii waxaa isbedelay bulshadii waxaa soo kordhay hanka dowladnimo ee dalkan ay leeyihiin waxaa runtii ku faraxsannahay in maanta puntland ay leedahay 2 dekadood oo aysan horey u lahayd 1 dekad keliya dekadii boosaasana ballaarin lagu wado dekadii garacadna ay maanta qaybteedii kooreed ay gebagabo tahay waxaa runtii dowladdeenna saldhig u ahayd inay tayeyso hay-adaha dowladda hadday tahay dhinaca amniga hadday tahay dhinaca kaabayaasha hadday tahay dhinaca shaqaalaha waxay dowladdeenna ku guuleysatay markii ugu horreysay inay shaqaalaha puntland oo tadii intii la aasaasay aan isbeddel lagu samayn ay u samaysay heerarka shaqaalaha ay kor u qaaday mushaharooyinkeedii wax ku dhow 200% waxay joogsataysay mushaharooyinkii shaqaalaha waxay si joogta u bixisaa xuquuqaha inta laga reebo bilihii u dambeeyey oo culayska amni iyo duruufaha SSC ay soo wajaheen maantadaas aan joogno waxaa baxaya xuquuqda ciidamada buuraha saaran iyo kuwa difaaca SSC ku jira raashinadoodii iyo difaacoodii aysan horey uga dhicin puntland arrimahaas runtii ma aha inaan anigu sheego waa waxaad xoogaan u tihiin dalkana aad goobjoog uga ahdeen waxaa runtii markaantimo doonta ah isbeddelka dalka ka socda iyo dhismaha federaalayntu inay soo wajaheen caqabado adag oo u baahan in si dhow loola socdo waxaan marar badan ka digaynay in dalkani uu ku dhaco gacan
saldhigyadu noqon doono in ay yeelato dawlad dhexe oo awood badan oo ilowda dawladaha state-ka ah oo gobolkaani si gaar ah ugu suntan yahay inuu ahaan jiro gobol la magacbaxay Gaariwaa markii nidaamka dawladeed ee dawladda dhexe ay jirjirtay. waxaan gorgortan ka geli weynay in nidaamka federaalaysta hoos loo dhigo. waxaan iska diinday in dhaqaalaha adduunka ugu talagalay Soomaaliya oo qaybta Puntland ay leedahay noolaga beddesho in dastuurka lagu marin habaabiyo. waa sax, mashaariic Puntland ay leedahay ayaa dawladda dhexe ku xayiran. sababta ay ugu xayiran tahay waxa weeye, bilihii ugu dambeeyey oo la arkay inay dawladdu muddo xileedkeedu gabaabsi yahay ayaa waxaa la isku daray in laga faa'iidaysto inay Puntland iyadoo mandateedu sii dhamaanayo lagu cadaadiyo inay ku bedelato in nidaamka dastuurka la bedelo oo aad arkaysaan qaylada ka jirta. waxaan diinday maadaama xilligu uu gabagaban yahay inaan taataabanno arrimaha noocaas ah annagoo dhexda u dhuuqsannay inaan waxaan haysanay isku beeqaamino dadka Puntland aan u deyno waqtigeeda. سعيد عبد الله الدني مدحين شنت السنة لصور دافتي هاي ترى ذا أقول صار يسمى مملكة بنتلان مركل أنا أتاع عن قبشة ذا يو قام يتم مملكة هذه شنت السنة الصور هذا وحونا مركو ورئيس كده واجي من دولة ده الدني نسي إن يفرقلون قسم يصد رشدة مملكة سو كرنا أي مشاريع ده بنتلان هر عالمي أصلا مرتد دولة ده لقب الدشين وحكم ده لقسم يد صورك بل صوت المام إن أنت هسي لقاي كفر يسن ما دام دولدة ما ندي تكو أم وقت يجيب جماعة سنة وشجي إن هيك جاب سنة يكون استبرن سو كله غار كمدة مرشحين تا كله أطر تم يقب شدة حلك معتني معمل كبونت الآن يا سو كله جواب تا وحي كتير جيم به بندقيد وكو أدن قبسو مدة يا دي وكو قولي سان حلك وقصر ريا معمل كاس وحي أبا عشان تسنة سو أدن أي أقبان كران بلوشدة معمل كبونت الآن iyagoona si weyn sheegay in shantii sano la soo dhaafay Puntland ay gashay marxalad kala duwan balse ay daneenayaan in arintaas ay ka boogadhayaan soo kale xiriirka dawladda iyo maamulka Puntland oo mar walba xumada ay walaaji doonaan si ay ka dhawaajiyaan bal ayagana daawano bal hadaladoodu iyo ku ugu xisaab badnaa maanta dawladda federaalku waa wax la wadaago iyo wax la kala leeyahay wixii la wadaago waxaan kala shaqeynayaa dawladda dhexe iyo ciddii kale ee ay naga dhexayso si waxa aan leenahay aysan uga baaqan dawladda dhexe waxaan aan gaar u leenahay annaga ayaan u tashanayna annaga oo kaashanayna dadkeena khibradda leh xuduudaha iyo soomaalnimada qaranka Soomaaliyeed waa lama taabtaan waxaan ku taageersanahay oo aan garab taaganahay dawladda federaalka Soomaaliya ilaalinta dhammaan arrimaha la xiriira xuduudaha bad bari iyo hawada Soomaaliya mudane gudoome mudane almarwooyin xildhibaanada sharafta leh hadii aad xilka ii doorataan waxaad iga helaysaan saddex arrimood koow waxaan noqon doonaa madaxweyne aad mar kasta heli kartaan oo albaabkiisu furan yahay idinka oo aan soo marin xigto jees ama koox kale labo waxaad igu ilaalin doontaan sharciga oo aad igula xisaabtami doontaan waxaan hor imaanayaa baarlamaanka markii aad ii yeertaan aniga oo aan ka xanaaqayn su'aalo aad iweydiiseen saddex ma noqon doono madaxweyne koox ku xayndaaban tahay saddex ma noqon doono madaxweyne koox ku xayndaaban tahay kuwaas oo dadka iga xigsada ugu dambeyn baarlamaankii idinka horreeyey waxa uu ka marakacayaa wixii dhacay shantii sano ee tagtay sida xaaladu ahayd iyo ku tagrafalka awoodeed oo taabtay qaybihii kala duwanaa oo ugu horreeyo baarlamaanku sidaas daraaddeed waxaa loo baahan yahay isbeddel dhab ah maanta waxaa gacantiinna ku jira masiirka Puntland waxaad haysataan fursad lagu sixi karo wixii Puntland ka qaldamay waxaan si sharaf leh idinkaga codsanayaa in aad codkiina igu taageertaan si aynu u wada hoggaamino Puntland cusub oo tusaale u noqota
dalka intiisa kale aad iyo aad baa mahadsantahay hay'adaha u xil saaran inay ilaaliyaan hantida ummadda sida hanti dhowrka iyo maxkamadaha ayaan xoojin doonaa si markii ugu horeysay ay u suura gasho haddii aniga lay doorto in qof hanti dadweyne qaatay maxkamadda la soo taago haddii ilaahay idin maxkamadda la soo taago taasaan ku dadaali doonaa qodobka ku xiga wuxuu noqon doonaa arrimaha amniga waxaan xoogga saari doonaa insha allahu tacaala arrinta la dagaalanka argagixisada khamriga iyo maandooriyaasha dalkeenna ragaadiyey oo dhibaatada u geystay baan xoog iyagana saari doonaa sidii loo baabi'in lahaa hay-adaha dowladda ee amniga u xil saaran sidii loo tayeyn lahaa ilaahu aadan beerka beelinay waxaana qaban doonaa lixda bilooda ugu horeysa shirweyne amniga ah si dadku ay maaragtay uga tashadaan mustaqbalka amnigooda waxaad og tihiin dalkeenna in hubku uu gacanta ugu jiro cid walba gacanta ugu jiro waxaa loo baahan yahay arrintaa talo in laga yeesho dadku amnigooda inay ka soo jeediyaan qorshe baa loo baahan yahay qorshahaasaana dowladda anigu aan hogaamin doonaa haddii lay doorto ay ku shaqayn doontaa insha allahu tacaala waxaa ku xigi doonaa tiirka saddexaad oo ah arrimaha siyaasadda waxaan taas xoog saari doonaa haddii alla idmo barnaamijkii qof iyo cod iyo siyaasadda loo dhan yahay inaan xoogga saarno sidaynu ognahay barnaamijkaas shaqo fiican baa laga qabtay dowladda hadda joogaa ka qabatay 33 degmo ayaa hadda shaqo fiican laga qabtay oo dadkoodii la doortay waan sii kuwa dhiman baan sii dhammaystiri doonaa midna hadda cusub aan ku haminayna waa mid ku dhisan maamul wanaag iyo dimuqraadiyad dhab ah ammaano karti iyo hufnaan daryeelka danyarta iyo sarreynta sharciga puntland xoogga saarta kaabayaasha dhaqaalaha oo dhan sida waddooyinka iyo garoomada diyaaradaha kobcinta tayada waxbarashada xoojinta kartida hay-adaha dowladda puntland ka tarjunta rabitaanka shacabka iyo nidaam hogaamineed oon ahayn madax kanool laakiinse ku dhisan wadatashi iskaashi is-ogol iyo hay-ado kale madax bannaan oo isla xisaabtama waxaan ku haminaynaa puntland aan ku hogaamino dhaqan siyaasadeed oo la xisaabtama awoodda hay-adda fulinta si loo joogteeyo adeegga bulshada oo ah saldhigga asaaska dowladnimo waxaa naga go'an in xilalka dowladda loo xulo dad leh aqoonta iyo khibradda xil kasta mudan yahay iyadoo aan lagu salaynayn doonid qof jeclaysi iyo kooxaysi qaar ka mid a murashaxiinta u taagan qabashada xilka madaxtinimada maamulka puntland ay ahaayeen waxaana lagu tilmaamaa qudbadooyinka ay jeediyeen maanta inay yihiin ku ugu saameynta badnaa markii loo ego murashaxiinta maanta hadallada kooban ka jeedinayay baarlamaanka maamulka puntland hortooda ballanqaadkana ku sameynayay waxaase mid uu kula ahayd in Asad Diyaano ka mid a murashaxiinta uu sheegay amba arrinta qosolka badan ahayd inuu tilmaamay in baarlamaanka hor imaan doono haddii madaxtinimo haddii loo doorto hogaamiyaha puntland isla markaana uusan ka caroo doonin arrinta la xidhiidha in xildhibaano ay su-aalo weydiiyaan taas ayaana dhanka baraha bulshada saacadi lasoo dhaafay hadalhayn badan ka dhalisay oo ah waxa uu ku keenay amba hadalka ah inuusan ka caroo doonin su-aalaha laga weydiinayo baarlamaanka puntland ay weydiinayaan ee xaaladda guud ee maamulka puntland si kastaba haatee puntland waxay ku jirtaa marxalad doorasho saacado ayaa naga xiga in la doorto hogaanka ama madaxweyne sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka oo loo madalsan yahay maalinta berito isniinta taariikhdan ay tahay 8 January ee sanadka 2024 sadi cabdulaahi dani marka ayuu doonayaa inuu hogaamiyo halka murashaxiin kalena ay iyagu isku taageen daninayaan inay ku guuleystaan doorashada balse kale waxaa laga warsigay waxay tahay maalinta berita ah iyo guddoonka golaha wakiilada shaqsiga u doortaan hogaamiyaha 5-sano ee 2024-2029 hadaba daawada qodobka ayaa ku soo aragtay dhiibe karta adigo markaas soo wacaya whatsapp nambarada shaashada ka muuqda iyo lambarka gaaban 436 maxaa laga filan karaa doorashada maalinta berita ka qabsoomi doonta magaalada garoway adi ahaan si is leedahay puntland way ku haboon ama uu ku haboon yahay inuu hogaamiyo saaxiibada dhanka commentyada amba commentiga arta nagu soo dhiibayaan iigi doonaa sidoo kale waxaa xusumay inay noo soo socdaan warqad hadalhayn badan dhalisay saacadii lasoo dhaafay dhanka baraha bulshada xildhibaanada qaarkeed ay soo gudbiyeen
أما أي كسر هايين هذا برقد وحي كسر أي سنتي ينسي كل أي قدونا أي حبين سر وكتر تمام حكومة سي عبد الله وحكومة موسى بيح عبد وإس السلي هذا بواكم الشخص قاسم حسين إسكو السلي سو كله قد بيجي كمدة الناس صار بالسلطان كان صاحب الرتبة ده كفيسبوك ين أي قدونا قفك وحول لي هاي وحو كسر جرا شنكرار تمدك وحي لدى هاي مدحينا بنتلان وحان جعلالها إنه النقضو أسد ديانو صوبتوه وانين دل يراه دادكنا فهمي كرا أي لدى إنان تاسي وكسو غشا شنكرارنتا قبل كهمدك وعما أصنطا راكتدا دا قفك الوحول لي هاي دالك قوشي سوى مدحينا الدني مدحينا إمي كان لوغو سعليه أيان دانينا يا دالك قوشي سوى مدحينا الدني أي دي أمي يسيهين كواسوا قارك مدى صاحب ذا رتين وقوله بدنك فعلنا بكمان تجا سو كله صاحب ذا كلا يجينا وان إيجي دونه بدنك أي إيجي يبل سو حن إيجي دونا بين سرقة ترسن حكومة ده مصبح عبد أي واحد وكل واقع جدو إنه إسكع استلي تجدي وكهاي حكومة ده وسيرك وسارة دجا شان دجا ما ملك الصومال الآن عبد القني محمود أي واحد وكل واقع جدو إنه إسكع السلي جاكادا وسير نمو إي مامولك السوميلان وحونا السببتو كوشي غي إنه إتحاي إسعف غروه آنبا إسفهموه سوكا اللاح غري إسكا يسوكا لي مدوحين موسى بيح عبد سببتاسي إسفهموه كانتا يوكوت الماما إنه إتحاي شيسكي دوان كان دعيما غلا دي السببا وندحيي موسى بيح عبد يسوكا لي رسالة دلك يتوب يا أبي أحمد تاسو شي غي إن بد قبالك أودل laga iibiyay maamulka Soomaaliland ama ma waan ilaahay dawladda Itoobiya Muuse Bih Cabdina oo heshiiska soo galay wuxuu tilmaamay in isa jiray meel lagu kireeyo bada balse ogaa in laga iibiyay maamulka Soomaaliland badaas uu ka iibiyay dawladda Itoobiya wuxuu tilmaamay in uu dul qaado waayay markii la sheegay in magaalada Sayla ama dhahay Sayla isoo ka lug haye la isku qalaafay in bada laga siinay taas uu sheegay إن مانتا أو كولان دك دك أو لقاتي مدحينا السومالان موسى بيح عبدي أو كره لأرين تاسي بلسو كو تلمامي موسى بيح عبدي نارين تاسي أو كو أدكيسي تاسو تلمامي أو قدبين إن أسوق اسكا عسلي ما دامو تلمامي إن أدول قادة لا يهي أم أدول قادة واي حد قدوب كا مدحينا موسى بيح عبدي إي بيش أو متلاي كسو جيدة قبل كاسي أوضل سو كان واجيه وسيركس عسلي عبد القاني محمود أو tani laba kun iyo toban kii kamid ah xukuumadda Muuse Bih Cabdi waxana arintaa loo arkaa tilaba kale ay qaadayaan masuuliyiinta ka soo jeeda gobolka Awdal ee la xidha inay aad ii kaga xuyihiin heshiiska dawladda Itoobiya la gashay maamulka Soomaaliland isla markaana badda Sayla lagu kiriyay halka la taliya amniga ee Abi Ahmed oo kulan isugu sheegay in badda is Sayla ayayn balse ay tahay lug haye xubin sare ayaan imiga ka baxday maamulka Soomaaliland geesa kale waxa jirta in maanta ilaa caawa banaanbaxay aad u xoogan ay ka dhacayeen magaalooyin ay ka mid yihiin Buurama iyo soo kale lug haye shacabka ku dhaqan magaalada Buurama ee gobolka Awdal ayaa waxay saacadii la soo dhaafay dhigan banaanbaxay waaweyn kuwaas ay kaga soo horjeedaan damaca dawladda Itoobiya ay ku doonayso badda gobolka Awdal gaar ahaan lug haye soo kale magaalada lug haye oo ah halka Itoobiya ay sheegtay in ay badda ay ka doonayso ay qudhada banaanbaxay dhigan waxaan dhalinyaro ay u muuqdeen kuwa aad ay kaga cadeysay arintaas waxayna soo qaateen qoriha iyagoo tilmaamay in marnaba isan Itoobiya ay baddaasi soo farageli doonayso markan ay ku soo xad gudbi doonin dagaal ay ka xigaan soo kale waxay farin direen madaxweyne Soomaaliland Muuse Bih Cabdi ay ku tilmaameen in ay yahay dagaal oogi banaanbaxida ayaa ila imiga ka soconaya magaalada Buurama ee gobolka Awdal ka tirsan kuwaas ay isku soo bixin qaybaha kala duwan ee bulshada oo u badan dhalinyaro iyo soo kale haween kuwaas oo ku hadaaqaya hadallo karana Muuse Bih Cabdi waxayna soo kale ay ku hadaaqayeen madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo kamid ah erayada ay ku dhawaaqayeen taas oo tilmaamaysa inay aad ay kaga xun yihiin go'aanka maamulka Soomaaliland Muuse Bih Cabdi heshiiska la soo xidhay dawladda Itoobiya waxay soo kale ay muujiyeen inay soo dhaweynayaan hadalkii dawladda Soomaaliya ahaa in aysan suuragal ahayn ama waqtiga aanaysan bixi doonin taaka ka mid ah dhulka Soomaaliyeed oo dagaal ay ka xigaan. Waxaa sidoo kale dhalinyarada gobolka Awdal gaar ahaan magaalada Lugaaya ee Buurama ay muujiyeen daroonkooda ku aadan inay aad ay kaga xun yihiin
دمع دولدة إتوبيا كوادن أرنتا بدا سيلع إيسوك اللوكا يأدلوغو مرسيحي واللابدا لنا سماليان إيسوبيا أي استيابك لدوني كيغا فالعيديين وحكاك داودان ولوحا داوان إسان برامش كي قندقة دين كي مانا يمو قلبية تفيق إسمس حرونتي سلحي مقدشة صاحب دا أي سوك البرامش كي نقلصو قيبقيلي كالواسم نمبر شاشتا كمو غي لامر كي قابان أفر صدح لح أي صاحبه نقصه وعي كران يسوك على ده إسكيبك أي ستو أصد صاحبه ما قام مقالي نقل سوق يبقل لك البرامج وحين كارتي دي بكران بالمحالقة في لك راد ورشيدة مالين تبريتا أما يحتن مدى مامل كبونت لان ياسا إسلا ده هاي وكوها بويا هاي مدحوينها مامل كبونت لان شانتها سنة سوعدا صاحبه سوك لانكا فريمها قبت فعلا بكومنتك nogu soo gudbinaya qodobada iyagana eegi doono ayagana janiska waan sii doonaaye qofka wuxuu ku leeyahay Ahmed Abdi guushu waa Asad Diyana ayuu leeyahay qof kale wuxuu leeyahay assalamu alaykum SMS TV waa in salaamay xilbanaanada Puntland hadoortaan Ahmed Ciise Cawad ayuu leeyahay please xilbanaanada Puntland hadoortaan Ahmed waa Ahmed Ciise Cawad wuxuu ka mid yahay murashaxiinta u taageen qabashada xilka madaxtinimada maamulka Puntland waa maasan yihiin saaxiibada dhanka aragtidooda ama qaybta komitiga noogu soo gudbiyay aad u maasan yihiin saaxiibo kale ayaa jira oo dhanka faalada noogu soo gudbiyay aragtidooda waa igana waan eegi doonaa balse markaan waxaan eegi doonaa arinta la xidha magaalada Jowhar waxaa jirta maanta in banaanbaxyo kala duwan ay ka dhaceen qudhooda oo looga soo horjeeda macdulada Ethiopia waxaana xusid mudan daawadeel inay noo soo socoto warqad la xidha ama warqad saacad la soo dhaafay dhanka baraha bulshada la isdhex maray warqadaas waxay salku hayso ayaan daawadeel goor u eegi doonaa balse waxaan ka hormaraya ama eegaya arinta la xidha magaalada Jowhar iyo barnaamijkii maanta ka dhacay shacabku ku dhaqan magaalada Jowhar ee caasimadda waa maamulka Hirshabeelle maanta waxay dhigeen barnaamij weyn ay kaga soo horjeedaan damac Ethiopia soo kalena ay ku soo dhaweynayaan saxiixa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo qalinka ku duugay arinta la xidhiidha burinta heshiiska Addis Ababa ay soo gudbiyeen laba qol ee baarlamaanka dalka shacabka oo arisana warbaahinta la hadlay waxay tilmaameen in marnaba suuragal ahayn inta ka dhulka Soomaaliya kamid ah la siiyo Ethiopia ama ay qaato waxay soo kale ka soo horjeeseen falka uu qaaday Muuse Bihi Cabdi oo ku saxay heshiiskaasi waa kuwan qaar kamid ah oo iyagoo arisan warbaahinta la hadladoodina waxa kamid aha mas'uuliyadda ka saaran in oo xuduudaha Soomaaliya oo jamhuuriyadda ay leedahay wakiil ka noqday mas'uuliyadda ka saaran waana cambaareeyna Muuse Bihi oo qayb ka mid ah 20 kilometer kuntiro ka mid ah badda Soomaaliya inuu bixiyo la soo sheegay waa cambaareeyna mana bixi kariyo xaqna uma leh inuu bixiyo ummada Soomaaliland lagu eeday maayo ummada Soomaaliland raali kama aha Soomaaliland iyadoo maamul goboleed jira ah oo shaqeeyayso ayaa Muuse Bihi la doortay dii la doortay Soomaaliland sida noo muuqato ay ku ridii haagaan oo ka riday haagaanta ku riday waxa kamid ah laascaanood ummadii ku nooleed oo dhamma oo tuuray way ogtiin inta ruuxo ku dhimatay iyo dagaalada ka dhacay wax ku baxay hadii oo ummada Soomaaliyeed wax ku tiraayo ama Soomaali wax ku tiraayo dadkii shala Soomaaliland markii la doorahay jow isku hay lahay markuu fashilmay in ummada Soomaaliyeed Ethiopia iska hor keenay uu ka shaqeeyay mar u shaqeeyayso beesha caalamka waxaan ku codsaynaa sida qaramada midoobay iyo midowga Afrika ee jaamacadda carabta inay arintaas ay diidan sida baarlamaanka federaalka iyo madaxweynaha federaalka iyo maamul goboleedada ay u diidan ee shacabka Soomaaliyeed inay beesha caalamka ay u diidan ku codsaynaa Muuse Bihi inuu shakhsi inta baxo u tilaabsado oo wadan taga Ethiopia inuu qaybo Soomaaliya kamid oo baxsho sharci inuu umare mar bixi kariyo dawladda Ethiopia waxyaabo noocaas oo kale amal ay ku riyo heysa qaabab kale oo Soomaaliya ula macaamisho kale haraadiso inaha dawladda federaalka waa ku mahadsan yahay saxiixa oo saxiixay annaguna maaragtay waa u taaganna dalkeena iyo baddeena iyo hawadeena inaan difaacno Muuse Bihina goojacad oo ku waashay dagaalka goojacada wax u dhimay dhulna ma bixi kariyo taaka kamida ma bixi kariyo dhulka Soomaaliyeed qof bixi kartaana ma jirto mana ogolaanayno in si fudud dhulkeena Ethiopia ku qaato kii hore naga maqnaayeen deeba taagan oo rabnaa inaan ka soo celino may ogolaanayno mana laga yeelay baarlamaanka iyo dawladda federaalka madaxweynaha maamul goboleedyada wax dhan waa isku raacsanahay inaan aradayna la soo gelin
أن بدينا للسجل يتبين قفسي كتملي مصبحين اللي جايين ما وأنا عبارين أي ناس سومالي لأنه حقوق باقينا إن أي ناس أقولانين أي سومالي ذا كلام يتنقضان سينا أديدانها إن أديدان صغير كبير سانو لأنها ما أقولين بدا سومالي يتاك كميدا إن لبحي مدحوين مصبحين وعوشيقينا أصوت دنايها يا سوما لاسعانو dibaato di ku gaarta asoo danayaha in la saxaan Itoobiya loogu qabto dulbahantu waa Soomaali Soomaaliya hadoo mana qaba gariyo mana soo aasa gariyo Soomaaliland waa Soomaali marka Soomaaliland waa mahasiin boqolkiyo boqol ay ugu soo horjeesteen Muuse Biixi adoogaas maskaxdo u laaya dhimirka u laaya ma fayaab asoo Itoobiya hore ugu dagaalamay asoo iskiriya Soomaaliya difaaciisa asoo hore ugu dagaalay hadda waa bixiyaha nin hor u tagalay asoo maskaxdiisa jooga ma dhahayo waa bixinaa bada Soomaaliya waa waalan yahay nin waalana Abi Axmed inuu u yahay Soomaali kale heesiyo oo yiraahdo bada Soomaaliya qayb ka mid ah gasi asagana wuxuu la mid yahay ninkaas waalana uu la mid yahay Abi Axmed wadanka ina ku soo ajarman Abi Axmed nin sirnaata Soomaaliya dhulkeeda arkimaysid waxa ku leeyahay dib u noqo beesha calanka waxa leeyahay waxa sheegteen boqolkiiba boqol oo Mareykanka kugu horeeyo Itoobiya way qaldanta aad dhahdeen waa soo dhaweeyay ahgaag qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan magaalada Jowhar caasimad oo maamulka Hirshabeelle ay hayeen isla markaana muujinaya daran ku aadan in aad ay ka gaxu yihiin damaca dawladda Itoobiya ee la xidha ku xadgudubka xuduudda iyo sidoo kale dalka Soomaaliyeed iyo madaxbannaanida guud ahaan ummada waxay soo kale soo dhaweeyeen saxiix madaxweyne xasan sheekh maxamuud ee la xiray burinta is afgard beenaadkii magaalada isoob ku dhaxmaray Abi Axmed iyo soo kale Muuse Biixi Cabdi waxaana ay kamid yihiin dadka maanta banaanbaxa ka dhigay magaalada Jowhar banaanbaxay maalmi la soo dhaafay ka dhacay guud ahaan qaybaha kala duwan ee dalka oo laga soo horjeeyay heshiiskaasi marnaba dadku ay kaga soo horjeesteen inay soo suragalayeen in Itoobiya ku soo xadgudubto dhulka Soomaaliya ilaa waxayna soo kale tilmaameen inuu ka maqan yahay dhul Soomaaliya taas ay sheegeen in hadii marka Itoobiya isku daydo ku xadgudubka madaxbannaanida Soomaaliya ay talaab cad ay ka qaadi doonaan dadku ay Itoobiya ay ka shalay doonto talaabasi waxaa soo kale jirta in maamulka Soomaaliland meelo aad u kooban qudhada laga taageeray heshiiskaasi oo la sheegay in dad farakutirisa xukuumadda ay gala ka reexayso inay ayagu taageereen halka inta badan dadka ku dhaqan gobolada guud ahaan dalka iyo deegaanka maamulka Soomaaliland baa ugu badnaadaan ay ka soo horjeeseen barnaamijyo waaweyn na ka dhigeen ay kaga soo horjeedeen arintaas iyo damaca Muuse Biixi Cabdi Abi Axmed waxayna soo kale ku tilmaamay in arintaas ay tahay gadashada dhulka Soomaaliya waxa daawadeel qabiid ee barnaamijka gudiga idinka imanaya muqaal baa TV-ga samad xarunta saddexda Muqdisho ayaa daawanaysan saaxiibey soo kale igi doona balse markaan dhanka iyo farsamada dib ugu laaban doonaa waan soo laaban doonaa halka ay ka sii anbaqay doonaa qodobada inoo harsan oo di waqtigu noo saamaxo iyo saaxiibada bal inaan qadada ka taleefan ayagana siino soo kale dhanka faalada saaxiibada arti ku soo dhiibanayna waan eegi doonaa balse markaan shirkadda Beko waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeegyada korontada Soomaaliya Beko waxay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir Jubaland Hirshabeelle iyo koonfur galbeed Soomaaliya Beko waxay siisaa adeegyo koronto oo dhameystiran 17 degmo ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn ee magaalada Muqdisho sida airport-ka Aden Cadde ee Muqdisho dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah ee ku yaala magaalada weel ka dhiga Beko oo mar walba isticmaal babana qadarka yar ee xayisinta saaxiibada ayaan eegi doonaa iyagana saaxiibada waxay soo wici karaan WhatsApp nambarada shaashada ka muuqda iyo lambarka gaaban ee 436 markana ka sii doornaya lambarka koowaad ee saaxiibada soo wici kara hadii aad daneynaysaa qaab muuqaalna Escape ka samee Somali TV ayaa sidoo kale soo wici kara aragtina waxa ka dhiibi karta maxaa laga fili karaa doorashada madaxtinimada maamulka Puntland ee maalinta birta qabsami doonta yaa sa u rajeynaysa inuu 5 sano soo ada maamulka Puntland hoggaamiyo saaxiibada qaybta aragtida oo faalada nagu reebayaan eegaya qofkan Baashi Maxamed Xaliye lagu magacaabo dhanka ku soo gala wuxuu leeyahay salaam aleekum SMS Soomaali TV in salaamay madaxweynaha waxaan u rajeynayaa madaxweynaha Puntland Mudane Saciid Cabdullaahi Dani
وعليهاي ما دام وودن كاكابتي وح اتوس او اتاوسيا استيقا يانقوش او رجينا يا شانتا سنة سيادن انو كوكو ليسو قفكا قلو وحوليهاي دلك قوشي سوى اسد ديانا ايو ليه اسد ايا استيقنا قوش او رجينا يا ايو قفكا قصو قلي براها بلشدا عبدالفتاح محمد يوسف او ليه اذا اما سنتين وانا كمان نقا ينا قود هامبا قابكا تكيه عرتين ديبتين السلامر كان عرتين او نقور هبتين قيبتها كومنتيقا عمبا فعلادا saaxiibada ee soo kale waxa ay ka soo artay diba karaan qodobkaasi maxaa laga fili karaa doorashada martinimada maamulka Puntland maalinta barita qabsami doonta ayaa u rajaynaysa ama filaysa in shan sano soo aadan adoo islaada uu ku habooyeen hoggaamiyaha Puntland maadaama saacado kooban kadib ay Puntland ay ka qabsami doonto doorashada madaxweynaha iyo soo kale madaxweyne ku xigeenka dego markaas waa caya wasab nambarada shirkad muqdi ila bar gaaban 436 markana daan ognana saacadii la soo dhaafay waxaa dhanka baraha bulshada maray warqad la xiriirta ama warqad ay soo gudbiyeen qaar ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka dalka taas ugu dambeey lagu tilmaamay inay tahay fake ama wax been abuur ah soo lagu baahiyay warbaahinta qaranka warqada waxa soo gudbiyeen qaar ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka dalka ujeedadu wuxuu ahaa mooshin la xiriirta in xukuumadu ay soo gudbiso heshiisada ay la soo gashay dawladda ee waa dawlad ay ka mid tahay Itoobiya oo ay lagu weydiiyay ama qayb ka tahay xad gudubka dawladda Itoobiya ay ku sameysay dhulka Soomaaliya waxaana mooshinkaasi lagu qoray in dawladda xukuumadda looga baahay in golaha shacabku u soo gudbiso heshiisadii arimaha amniga ay la soo gashay Itoobiya sidoo kale waxaa jirta in warqadaasi go'dhow bayaan lagu daabacay warbaahinta dawladda lagu beeniyay inta waxba kama jiraan xilibaan maxamed xuseen gaarax oo kamid xilibaanada golaha shacabka baarlamaanka dalka isla markaana gudbiyay mooshinkaani ayaa ugu horeen wuxuu ka hadlayaa xildhibaanada gudbiyay warqada iyo waxay la xiriirtaa isagoo soo kale sheegay in warqada markay ku arkeen baraha bulshada ee la beeniyay ay la yaab ku noqotay wuxuu tilmaamay in saxiixa habdhowraha guud ee golaha shacabka baarlamaanka dalka warqadan ayuu ku wareejiyay balse arinta la xiriirta beenintaas aysan waxba ka ogeyn gudoonkii shalay markaan u geynay wuxuu yiri ii kaadsha igu soo noqday rasiidkeeda berri maantaan u tagnay rasiidkeedii uu gacanta naga soo geliyay waa tabaraha bulshada taala waraaqdaas fake ma ahan waa tii xogayuhu saxiixay waa tii gudoonku ogaa hal xabo oo haba yaraatay qaladuhu kuma jiraan marka haddaan arrinta sii galo arrintaas boqolkiiba boqol waa sax hal xabo feeg hukuma jiraan hal xabo qalad hukuma jiraan waliba gudoonku uu ka baaraan degay shalaan u dhiibna waraaqaha mooshinka buu haystay asagoo xaq u lahaa markii horeba inuu nasiiyo haddana adigu ma aragtay duruufo jira awgood xogayaha ka maqnaa markii maantaan ugu noqonay maantuuna nasoo siiyay maxaad ka doodaysan waa maxaa mooshinku maxay ahaa waxyaabaha aad rabtaan aad mooshinka ka keentaan waxaan mooshinka ka soo qornay waxaad og tahay waxaa la yiri soomaalidu waa nin alcaasiyaha wuxuu ku maamahay malikumowdka cadaab bay ismacna arkayna malikumowd baa ii keenay anagu waxaan aaminsannahay broblemka soomaaliya haysto o dhan in uu ka yimaaday dhinacaas iyo imaaraad heshiisyaa lala galay heshiisyadii imaaraad lala galay baarlamaanka lama keenin hadda waxaad og tahay oo aad og tahay dadkii ka falceliyey inaysan ka mid ahayn imaaraad iyadoo saaxiibka soomaaliya ugu dhow sheeganaysa waxaad og tahay waxay yaman ku samaysay cid kastoy soo gasho dhibka ay u geysato waxay yaman ku samaysay waxay suudaan ku samaysay waxay ku samaysay liibiya annagoo inahaasoo dhan ka duulayna waxaan aad iyo aad iyo aad uga cabsi qabnaa sharcigii lala galay iyo heshiiska amniga lala saxiixday arrintan baddu inay daba joogto marka waxaan codsannay sidaad waraaqda ku aragtayba heshiisyadii lala galay imaaraad iyo Itoobiya in nala siiyo oon aaminsannahay inay budlig u yihiin ama hor udhac u ahaayeen midda maanta halkaa ka dhacday dhibaatada weyn oo dalka Soomaaliya dadku badday leeyihiin bad maahan badiya biriba wey xuduudda ka soo bilaabata ilaa badda ku tagta dhulkaas 20
كيلومتر لغو شيئاً و لبحيي و بدلي و بيرلي و ميل والبابالي وحان من سنة هشيسية دي للاقة لأي إمارات إنه بدقو أهايين إن هرولة عودين أو أها سداسان من سنة هدنا شكي يوابا سيبطي وراغ دي أن مانت جيني وثان هل ساعي بره مركي رسيد كان لسيي إن إذا عدى قرنكو أي صور لكتوة فيك وحا ماشي اسوحا كسو بحا ارينا هدي ادو وينو شكي ولا بلار واي واي مركا حلبانادو ما قيل ما ين موشن كان صحيح هدي اد ليدهين وحا نوغا سو هرجينا وحا ربنا ان لو كينا شيسدي دولتو لغشاي ان امارات عربتا ايو دولتا ايتوبيا اد بادو ما هاد سنتحي وحا نوملاينا يا حلبانادي هدي رقو مرنا واي بحان مرنا واي سوغلان لكن الا حلبانا صدن يشان هان همين كي ميشي كوچوغني xildhibaanadii in hadda dad ka magnaa iyo in kala ma aqaan laakiin xildhibaanadu hameenkii kulli intii markii haadirka ayd way saxiixday boqolkiiba boqol markaa intaas ay ahaayeen ma laakiin inta warqada saxiixday ma ku cadamiya maadaama aad geysay sigi saxda aha oo markii ku qornaa boqolkiiba boqol ma xusuusto laakiin waxaan aad u jecelahay oo aad u jecelahay ilaa 25 inay ka badnaayeen because dad baa markii naga baxbaxay aan ma aragtay geyney موشين كان الرسيد كيس أنا وحكا سوق هذا ما أنت الرسيد كان هذا كيسه هذا وافق للي هي أنا وحكا سوق هذا وياه وتاسو وقولي إن لك وحربا شرع يقول مركب موح وقرها يا إلا ما قد موشين كوجي كرتان شرع يقول بارمانك طبعا هدي أي كيسه ولا قبنا يا وياه مركب ياجي ومقعد هذا من نوش كرتان تدكي كي يي أو أتجي كدون كبارمانك أو رغدة أديب وحاول لي حلبان لول حلبان فايسة شيتة يا أنا ولا سعودي ويا هاي مر ياد مركي هرا لك كلنتين قدون كم هذا المدرب لك كلنتين قدون كان لك كلني وحن كلك كلني هول كيسة وحيري تجا كسوقاتة إن بالك اللي يرا وراغ ذا قبشة ذا إن حد كسوق هذا تان إن حقيها وأنا كسوق هذا way hay in xogayaha guud markii aad maanta u tagteen ma asaga warqadii oo saxiixan gacanta idin ka saar yes oo shaabadii yasiixii siile sax wasabta sooma boqolkiiba boqol way hay marka in hadii uu asagu gacanta idin ka saaray maxaad u maleeyneysaa sababta in telefishinka qaranka looga baahiyay xildhibaanada golaha shacabku waxay beeninayaan warqadaasi in xafiiska xogayaha guud lagu masabitay maxay u dhahayaan marka hadii aba adigu aad gacantaada markii horena ku geysay in warqadii kale in la ka aqbalay ah aad xogayaha guud ka soo qaadeen jaabiri walaale waxa la qarinayo xagala gal wax guntii la galiyay ka weyn baali waxaan u maleeynaa yaani barashar la saaray xogayaha in arintaas ay kaliftaan aad u jecelahay een anigu hadda saxiixkiisa uu leeyahay waan diiday ma arag laakiin waxaan ka arkay idaacada qaranka in la leeyahay een xogayaha oo beeniyay waxa midaas marka hadaan u raaco oo hadda toodaba ayido barashar la saaray baan u arkaa cadaadis la saaray cadaadis iyo ma aragtay kulli wuxuu xamili waayay baa la saaray laakiin waraaqdan wuuna bixiyay مرة إنكري كرو وانا ديبي حلبان محمد حسين قارحي وها وكمدا حلبان هذا صحيح ورقدا موشين كا حكومة اللغة دلبني شيء زي كسوق بيسوحنا حد جد وكت المعمي بين أبوركا ورقدا يعني ولا بين أبوري وقد هذا قلت لك بيجي برامج كي يسوسو قارن وحن كسوق بيجي يا كسوق بيجي يا عبد الرزاق دا عبد محمد روحولي يا السلام عليكم بدين سلامي وعن رجينا يوم الحين بونتلان إنه نقطة أسد اسمان ديانو أيو اللي هاي ألا وما سنتهي باكا قم عدنا قينا ركتيدا دا قد هانا برامشي قد ديكت كدوني سلعاوة وسنسو قلي ساعي سيباحي سنوى ناقين تدوه ديلا حنو ما عدنا قيا صاحب دا برامشي لقب قلت من ديارين فرصمة ماهد أمر لك فرصمة كامل اسكو حركو نوفي ديانو ما عدنا قيا أنو نوحانا يقاسم كرامة سو كلي صاحب دا لانك عرقتيدا وكسو اللي بتاي قيبتها فارلادا بكمان تقنو ما عدنا قينا صاحب دا هي قلقة التلفون صور جلوس إنه صوا عنا وعن كذا ما نقينا وقت كذا وقت كلا وعنا ينداو ذي رجلي جدهن برامشكو أنا جينتايه نبض قلي